الله يو جيغا آخرو يو دونيدان قود كيدا ميد اون باي قلادينو أحيد إناد نجيساي قودا ذد حيوا حالكان قلبتا چوغاي داوة دا كسو دوادا برامج كيني سر كدبان او كل عريقة دباد كرسو عطان تار تي في داهاي ودبان كي حولا دول خيغا ليسا ريه الهو لي هذه الشير فور الصعود الظاهري أني يوها بنكي قول دفوك لني إيه بقود كهو نورة أبوانكي يافيقانكي قاسة بحاي إمك عيسو قيس إلى قيس عرية دكوفا في لنا أولانك إسماعيل حيد أفلو وحو كمد أها من سيهنا دي اوغو بوضو ديرا غرنجي سغالية تمناد إلا هران تيكي لباتناد وحوها نين انتهر جيسي اوغو اوطرقايسو كعيل هنجري او اح عالوادين ايه وليبا قبيا ملكي سوكوا دادكا كلاكا شيغن يهي وحال سو وري او سو تبياشو انوغو سو سيمين تحوضا اشقرال له او ابوانكو كغفالو دي وايهي وقت جيس ايه وليبا سيدي لو نولا قبل يديس كو اوغو بارك ديرس لمر هان تانا عدي آنو ترين لحين اي من سديسو اين لحان لحيد وحاكمي ده قبل يغا عرادو دان لغا هاساو اي عدي مكو شاكتي واق قبل او اسماعيل كله هل دي اوش اوغادين لجري حل اللي اسكا هلاي دانكا ايل كابولالي هلكاس او رق اوغادين تحديقا كتوردو دي وحو اسماعيل حيدا فلو اوغادين حسوسين ايا اسلامر كان امان كو دا ديب اوغو سوكعين ايا لبيه باش ادور اي كسو هويسي قوبي وحونا يري إسماعيل حيدرفلو عثمانو أدير مان صدان عربيين أي وانيقي عسيلي ماشا إيو عيدي كراميه على موين يقو باريدي بان إذن عشايسينة كعراك تعاوان سيدي عال إذن داري عشر ديغة توما لغا هلا وابا عارية عبد داري شيخاش كل كان عيريق إريا يي كوان عانوهو دي قنبيي عيدي مكوشاكت كلكي عابود واقية حريو gaadsan la antuugay ina arus iyo la dilay caalinkii dunida in cibaaradii kama gabiye cidima ku sheegtay asarkii kolkay weeyahay cabasho oo yeesay haday soo ciyeen wiilashi cadaw xareenayay ragii haad ku ciirada ku rogay cidima ku sheegtay aydi ciir lagu dhuftiyo cabashadii gaadhay ciyaalka ku tuurtuuri jiray gobolkii awlaaye kolkaad cimilka wada oodateen sida midgaan cayda ee culqa soo doonateen إذا ما كوشكت أيونتي نشاش كلا كل كان على أقادة يا عصر كي وواتي عن كفوري على مدى يدي على يدي بنكي قيدر با لا عدان ورايا كل كي بارغ بدو عرنا يه إذا ما كوشكت عند رافيا دي با هريو غير اسمانا ده كل كان بيل إدادة هكذا دي إذا ما كوشكت أكور يدقود با كو غلي عردي هرايا كل كان عدود دوين ورتقة عين كهرجو يي aan ari amuudaas ka dhacay cidima ku sheegtay kulkii xigeena waatan qabsaday uurka reer daree rimaydi cagaagtay iyo nirgihii cagagubyoonayay artan ololka goorti ay sidii culimo eedaantay ari dhiciya maantaan lahaa cidima ku sheegtay niman baanu caargo ah lahayn Cali iyo Haaruun iyo Cabdullaah Allaah nagu ridiyo Umar rugtiisi iyo hadaan awr ku noo ciidan gelin Amar ma gaadneene aqtuna way dalooshaa sidaan ciidu weeraray arusada habeed leh kolku ciida gala dhaafay ee doosha la idin cuskaday cidima ku sheegtay nin arareey baan ahay afqa la iska calashaayay cadde kaliya uun baan ka dhigay curubti daarooday aan kana maalin baan idin gashaday sida cadiimeede in warkaygu caw baare tagay cidima ku sheegtay aloo magabi oo waliba ma ku tiqtiqsaday markale nin la oran jiray deeliyo gal oo absabe oo lahaan taxdhiga ayaa sida la soo wariyay u gabiyay beelaha idur siiba qaar ahaan qabiilka ciida gale oo ku soo halgaaday gabay ku digasho gabaygaas oo dheera ayuu deel ku yiri Ismaaciil xayow laba halaan xalay ku taawooday waagaad xaqiina u kici xarafan ku sheeg xubina iga qaataydu waa sida xariireed soo kama xog haysan kuwi xurti la cunsiyay soo kama xog haysan kuwi xarafu daadumay soo kama xog haysan kuwi فرس حبارة يسيدو هدان ليس حسدين حونقو بان نهاية أنقاسي لمنتي حقني حوح دان نقداي في الوابلة إسماعيل حيدافلو أونيكا ديغشادا كسو طورو دايو جوابا يأولهانا تحديقا بيشا سعد موسى أيا يري ديلو وانا يكسني هدان وير يركو عليو انتا قبايقا وو داليسان وارد كيد أهاية كمانا واكضو وحان هيا
waadigii xaraf ee wuxooga yar lama laaqiye waan warwariyay anigu weedha waan daaracda sida wadaadkaasi warbiyare sideeda dadkuba ugu wiyirtay wabka si yamaantaan sidii weelidiin daray waan ju hadii ceel la daro wiig ma mariyeena waraabu haduu neef la dhaco waa wanjiiriyeye waxna ma talo dharaartay xabadi daba waraaqdaaye geeli wajaaluhu la tagay wee hadiyo loola haddaan qori wadaaga ah hayaan waxa la hooyeene waxa gabanta waabkeedu yaal waasici madale waa naga wareegteen sidii waariyow bahale warqashiyo haruurkaa sidii weerarteen baqale weeraadka nabadiid markii lagu wareegayay habrahaydu waa juuciseen laguma weydiine halihii wadeecada ku galay laguma weydiine wadartii la jaray ciida gale laguma weydiin nimankii amxaaruhu wanjaray laguma weydiine kolkii reer wacays lagu wabyidhi waaga berigiis wambarkiina nimankii ahaa wahab miyaa laayay iyaba waa walaalkiin haddaad u welwelaysaane waa sacabulaaliya halkiyo waraqa hooyaale weelkooda reerihii la qubay alla miyaa weertay haddaanaan waxoodii ka dhicin wagar maxaa geeyey wadkiinuba qariib inuu yahaan kuu warramayaaye wadaadadan gaboobiya hablahan waa walbaba ooy haddaan waladadoodii la layn ma aanay weerteene waab cawska naagaha galaa ma iyagaa waalan mise idinka wiilkii la diro wax yar baa dhaama waglo laguma qaadeen geelayaga haddaa naga warhaysaane walleensina u guura oo ratiga weelka lagu qaadiyey waabayda kuu qooshan iyo waxa laguu doonay wax yari dhowr waraq baa la diri wiigan dabadeede rag waa goob xunjooge waxaa la yidhi ismaaciil xayd aflo ayaa mar waxaa laba dibleeye gaalkii faranji ee ingiriiska kaasoo ku jeebeeyey dalka la yidhaahdo shishalis shishalis waa goob gabaahiir oo erigaana badduna ay kaga wareegsan tahay geebi ahaan afarta beynajo abwaanku isagoo eebbe ka duraamanaya in uu ama xaggii loo badnaa geeyo ama uu carri edeg tan dhaanta u saaro ayaa waxa uu yidhi ismaaciil xayd aflo allahayow geyiga aakhiro iyo dunidan guudkeeda mid uunbay galladinoo ahayd inaad na geysaaye goodaada dhexe waa halkan galabta jooga geel tiro badan ayay mar beesha sacad muuse ka soo mahoobiday islamarkaana ka soo xabaadhay beelo ogaadeena iyada oo geelaas loo bixiyo dhalma badane geela la baxay dhalma badane waa geela ogaadeen hibanayay ee keenay inay qaadaan geeli indha badane ee laga dhacay sacad muuse kaasoo uu ina nuurfadalna ka gabyey labada geel waxaa la sheegay inay kala tiro badnaayeen oo geela sacad muuse xabaadhay ee dhalma badane la odhan jiray ayaa ka badnaa kan indha badane ee ogaadeen hase yeeshee gabayadiisa ayaa carre edeg isaga faafay haddaba abwaan ismaaciil xayd aflow ayaa ka tiriya gabayo tirtirsi iyo ku tiqtiiqsi oo uu kaga sheekaynayo sidii uu waxu soo dhacsaday waxaana uu yidhi jidhidii aburiin waxaan jiida ka hayaaba jimcahay aroortaba waxaan jamar ilaashaaba joomaha xagaagii waxaan juuc u mudanaaba sida aarka joof kale waxaan ugu jibaadaaba jirka weyni goortuu da'ay ee juuca lagu guuray jug ma riday sidii dowladeed waan u jeelqabay haddaba hal geelaas ka mid ahayd oo uu aad u caashaqay aflow ayaa waxaa ku dhegay oo laga soo tigsiin waayay inuu bixiyo ninkii la odhan jiray nuurxaashi oo ahaa colwadeenka kaasoo geela raggii soo mahoobiye ka mid ahaa ismaaciil isagoo nuurxaashi la hadlaya ayuu yidhi saqdhexaadka nuurow hashu selelay maadhiinku sibriheeda maaruhu hashu saalo dhiganayay bil sideedah nuurow hashaan socod libaaxiyeeyey markii uu fuluhu saayiday hashaan saymo bahal yeeshay soddon reer wajaala ah hashaan subaxu liishaamay sabadii markay timi miyaa samay la ii sheegtay weli kama geyoon karno sugaanta badweynta ah ee ahayd ee ismaaciil xayd aflow lahaa waxaa la yidhi 1904 ayaa daraawiish lagu jebiyey meesha la yidhaahdo jidbaale kadibna meydkoodii baa gudurigu ka haagay ama ka dhirgay ismaaciil xayd aflow isagoo ka faaloonaya jabkii ooshi daarood gaadhay iyo weliba cidda dumadeeda lahayd ama laysaga soo dhigay oo uu ku sheegayo wadaadkiina cabdilla xasan ayuu yidhi daarood ismaaciil ninkii doonayow dhimaye didibtii jidbaale lafuhu dibadda yaaleene oo daacuun dilkii ina carraa loogu dawgalay ina carre waa magacii afgarashada ahaa ee wadaadkii sayid maxamed cabdilla xasan ee hooyadii la odhan jiray carraseed magan daawadayntaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkiinii sarka dhaban ee toddobaadka barnaamij kan la mid ah intaynu ku kulmi doono waa anigoo ah maxamed aadan diriro idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxarameyn Quraan Islamic Online xiftigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo
حقوقي شريعة هدي حيث كوك ولو حفتي عروراها إلا لقوم حورة الحرمين كحادري هدادو قولمون تاي براشادة دينتا قراد كاقا وقابتبا قرآن كا لوغدا سورة دها أفقا عربي كا براشادة حديث رسول كا إيا دمان علمي دينتا كبرو أديقو برادة دا تشوغا الحرمين وكو فضودين دونتا دليا دبادبا براشادة دينتا نصوبا كلاحي الوحي فافاين علينا دا شاشادة كاقا مغدا الحرمين قرآن إسلامي أونلاين.